jawiga golaha wakiilada ayaa maanta sidan ahaa xilli ay goobjo ka ahaayeen guddi ka kooban wasiirro uu weheliyo maareeyada kadib berbera oo ah xubnihii Soomaaliland u soo heshiiyay heshiiskii saddex geesoodka ay kala saaxadeen Soomaaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Saacad Cali Shiraa ayaa xildhibaanada golaha wakiilada ka hor akhriyay warbixin ku saabsan heshiiskii saddex geesoodka Firisoonka magaalada Berbera laga siiyey Imaaraadka Carabta iyo shirkadda Soomaaliland Investment Company. Miyuu ishortaagay ishortaageen heshiiskan iyo horumarkeena miyuu wax yeelaya wada hadalkeena? Haa, wuu yeelaya. Oo haddii aan jawl wada hadlay, haddii aanu jirin, dabcan de markaa la isma soo warfarisan karo. Inagu kamaynaan bixin wada hadalkii, wadahalkii wuu halkiisii weeyey, laakiin dee weyn jawigii saxa la helo si loo wada hadlo. Maxay inaga kaynala haboon inala gudboon haddii aanu dadka reer Soomaaliland marka arrinkaa timaado qadiyadaas, waxay nala haboon inaynu gedi gacmaha isqabsanno, midowno, sabtiri ahaano, hadday tahay dowladda, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay shicibka, qurbajoog iyo madaljoog, intaba hadday tahay rag iyo haween, dhalinyaro iyo waayeel. Intaa waxaan ku dhameynayaa arrinka ku saabsan warbixinta ku saabsan heshiiskii saddex geesoodka ahaa aynu wada galay innaka iyo Itoobiya iyo shirkadda DP World. Heshiiskaasi waxa weeye heshiiska laba geesooda sanadba sheegay, wuxuu ka dhexeeyaa innaka iyo DP World buu ka dhexeeyaa. Free zone-ku baaxadiisu waa inteebay leegtahay, baaxadiisu waa 2,240 hektar weeye, xaguu ku yaala wuxuu u dhow yahay magaalada Berbera, ilaa 2 kilomitir buu u jiraa wadada isku xidha Berbera iyo Hargeysa. Goormuu bilaabmayaa dhismaha? Goormuu bilaabmayaa dhismaha? Maxaa idhaahdaa free zone-ku insha allah sanadkan gudihiisa ayuu bilaabmayaa. Waa maxay faa'iida inoogu jirta innaka dowladda dalka reer Soomaaliland free zone-ka? Waxay inoogu jirta runtii faa'iido ballaaran bay inoogu jirta. Free zone-ka sida caadiga laba shay baa loo samaystaa, mid waxa weeye waa shaqo abuur, midna waxa weeye wixii ka soo baxay dibadda loo dhoofiyo oo lacag adag laga helo. Waxaan rajaynayaa labadaba inuu naga saacid doono shirkadda maalgashiga ee Soomaaliland oo wax badan su'aal la iska weydiiyay lafteeda. Ayaan jecel halkan baadeen wax ka iftiimiyo. Shirkadda maalgashiga Soomaaliland maxay tahay yaa sale? Shirkadda waxay iska leh dowladda Soomaaliland. Yaa ka mas'uula? Uga mas'uula Soomaaliland waxay uga mas'uula oo maamulkeeda iska leh wasaaradda maaliyadda. Shirkaddaas halkee bay ka diiwaan gashantay? Shirkaddu waxay ka diiwaan gashan tahay magaalada Dubai, xarunta la yiraahdo Dubai Financial International Center amba DFIC ay ka diiwaan gashan tahay. Xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa su'aalo ka weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland, waxayna u dhignaayeen su'aalihii sida tan. Way shares here at all.
wayna xogheyn yeelato wayna auditor yeelato waa shuruudaha ay leedahay waa kala jaad boardka iyo lahaanshaha saamiga dadka leeyahay waa kala jaad dadka boardka leeyahay maahan necessary inay saamiga inay yeeshaan shaqo isku ma laha shirkadan sharcigeedu wuxuu oranayaa boardka waa run aniga ku qoran iyo maxay ilaahay safiirkeena ee imaaraadka ayaa ku qoran xagga boardka oo shuruudda caynkaas in magacyo la keeno ugu dambeyntii xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ayaa saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inaanay wax heshiisa golaha la horkeen uu jiro midmad oo laga qarnayo golaha wakiilada Soomaaliland iyo dadweynaha ku dhaqan Soomaaliland waxaana hadalladoodii ka mid ahaa midmadu waxa xaggee laga keenay weeye waxa laga keenay waxa weeye maalkii dowladda ayaa si toos ah loo cunay midmadu waa ka weeye warsame Sayid Cali TV-ga caalamiga kalsan gudaha magaalada Hargeysa